Ah, lo gemuk lo ya. سوف يعمل لكم مغلية مقعة تولمن تولمن مقعة وابد تولمن نقوة تولمن لقد درن بحر الشبال لأينا ما بورت الصوق لوش إياها بورت الشبال كي عادقة شبال كي عادقة قمبو كي يمك التضبات دويتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب شنالك هدوانا سوا قيس قيسر كسر دوالا دي لان ما انتوا مال عصب يوم مقال عصب waxay ka soo salaamayaan magaalada Hargeysa saaka waa 6:00 iyo barkii subaxnimo ay goorsheegtu sheegaysa waxaanu si jeedna dhanka ay Seelac ama gobolka Salal la socdo waxaan baan leenahay gaariga san raacayna halka si jeeda gaariga san raacayna saaka waxaan kuli safar baan u si jeedna insha Allah tuulooyin farabadan iyo magaalooyin badan baan si mari doonaa waxa weeyaan waan idin la wadaagi doonaa wax kasta oo jidka ku sii aragno nala socdo maayo dilana saaka safarka waxay igu helinaya nimanka asxaabtana ninkan waa Cabdisoon Maawel ninkaasina waa Omar maxaad filanaysaan saaka safarka wallahi safarka saaka wax filanayn inuu noqdo mid loogu duwan kuwi kale imisa goor hore tagtay adigu Omar wallahi sayla in badan baan tagay dilay inta af soo baatay markii ay salaad tagiyo ninka Cabdisoon waxa weeye aniga isagaba markii koobaad aanu sayla tagno duu tagaya saaka saaxiib wallahi waa si khir laa saaxiib sayla ciyaartideeda iyo jisiradii weynada saaxiib oo saaxiibtii oo marmarkii ugu horeysay sawirada aan arko isoo ka soo qaaday wallahi aad baan saaxiib goor ma yahay markii ugu horeysay aad sawir ka soo qaadan meesha Omar dalxiisku ma laa dhisan ma laa 2017 2017 waliba maalmaha wallahi gobolku wuxuu ahaa yani mid deegaanka iska degan haw laakiin imkay dadka ku farabateen dalxiisashu aad buu bartay moonte sababta yaa la in la barto Omar maamee wala dhigoori tii qar ka yaraad ka daawi jiray moogti wax soo gelin jiray xasiir dhaxtaal soo gelin jiray waxaan ku fikir jiray inaan tagno masha Allah saaka markaa waxa weeye safarka waxaan u sii jeednaa dhanka ay Seelac tuulooyin fara badan baan sii mado doona wax ma ka xasuutaa tuulooyinka ay sii marayna wallahi waa siyaax taarto diga kamero dhow xeebba ku teesan xeebba raacnaa la way sheekho kale muharo kale lagu haya
kula kulmay tuuladan boodaale ninkan odayga in magaca Tolman Tolman magaca waa Tolman ninka waa Tolman tuuladan in imsad ku nolay shan iyo labaatan sano ku nolay shan iyo labaatan ka sano wixii kugu la yaabka badnaaya tuuladan kala kulanto maxay miyey bay ahaan jirtay berigii hore xoolo dhaqata isku digi jirtay waxaysa yaab markii in beer ay noqotay tuuladii ba beer isu beddeshay halka waxay idin ka xiga dawgii cadda dawga cad oo laba awey wax mushkilada ma kala kulantaan ha baabuur ba ka dhacda haye dadka ugu dhowna waa idinka tuulada ugu dhowna waa idinka imika bishan bishii kula ba ahay koob iyo labaatan qof ba ku dhaawacmay koob iyo labaatan qof ha ba ku dhaawacmay way dadka dawgu nuu iska ba'ayay haye gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi dayna laba candool ah way oo beel reera ku guuray biyaha iyo ka waran iyo caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo aad buu wanaagsan yahay xanaano waleedi ha iskuul waleedi waan leen arsiich waleedi dhamaan aad iyo aad u mahadsan magaca aniga waxaan leeyahay Faisal Ibrahim Abdullahi Faisal Ibrahim Abdullahi Faisal tuulada intaad ku noolayd waxaan ku noolaa muddo 4 sanadooda fuudi fuudi ma sha Allah haye 4 ka sareen aan ku noolaa magaalada wax aad dhul xoolo daaqayna oo aad u qurux badan oo nacadka iyo caanaha ba kaga maala buuraha iyaga ayuu ahaa halka xigta malmal yar iyo garas yar iyo waxbaanu golaha ka guran jirnay way waxna waanu karin jirnay waxna xaggaanu u dir jirnay way wixii ba ay xabaana lagu kiciyo degada naga sameeyay ay xamaan loodo waa tii helicopter timiye buufisay waxba kama tarin waxba kamay tarin nagaga daran bahal shabeel la yiraahdo buurta soo galo riyaha buurta ku fuulo shabeelki caadiga ah shabeelki caadiga ah gambu kaga siiyay imi ka toddobaad la weeyto ma qabat ma isku daydaan inaad qabataan waxaanu qabanaynu qaban baan ku tab iyo xeelad loo tababaraanu qabnoonu wuxuu ka qaban karnaana ma hayno soomaalila intana xeebta dabada soo jeedisaa waa safiir waa sawti lady maaha raggii hore waxa weeye libaax iyo shabeel kabaalkaas uu dhigan jiray maxaa idinku yidhi magaalada tuulada boqol nibaad ku joogtaa waxaa layidhi foosaar daba saar loo celi iyo dayuur tii hore maaha raggii tababaran foosaar daba saar loo celi foosaar daba saar loo celi xeelada lahaa ee taktikada habar dugaag lahaa way ka tanaasileen duuyada marka dadka maanta jooga xeeladii sabar dugaag ma laha tubid baan ku noqonay Soomaaliland halkan dabada ugu soo jeedisa oo goobaha xaviiran bay salka ku haysaa way in tan shabeelka ay ku sii yartay galle xaggan loo wadniyo saxda ah niyada xaggaas xagga shabeelka inaga hadal laa shabeelku waa wasaabe waxa uu wasaabe waxa uu nabadday ayno go maxaa Cabdi Xuseen wuxuu ri koob shaah baan ku shubaya Allah haya iga daa dadkeena runtii tuulooyinka meelaha ku nool waa dad deeqsiina koobka shaah laakiin lacagtiisa uu bixinayaa ma bixin yaa meel aan bixiyo way waa Afrika way iska fiican yahay keen ninka ayar sii maxaa shaah wuxuu yahay ninka safar ku igu helnay Yusuf Balera Yusuf maxaa ciida wax ka badan buu seelac tagay ninkani Masha Allah. Shan jara. Anaga markii noogu horeeyay. Wallahi waa. Yusufu naga khibrad badan yahay laakiin bariga aanu isagu wax ka aragtay. Bari baa anaguna ka dhareegay. Yusufu. Alaado. Wariis wariyaha. Ninka kula socda. Ee Qays. Had ka darantay intii aad gaariga wada raayay. Qonni rayad. Aad baad ma sunta. Koob shaahan aad igana ku shubay. Bacadka YouTube kaga wadi gudu wan subscribe garayna. Soma. Waxaan markan guriga tagaa waxa ba share garayna. Shaah baan ku siin lahayd dad wixii carurta cabisa. Hay. Dadam nuu in baray. ayl ku haddu uslaado degne gaarigi qadar yar baan u soo degnay caday baan halka kugu seenay maga hanu soo gumaro kanu ma ka goosta waana geed kar waxa wada koolgeed marka koolgeed baad wada waaba koolgeed ku caawantsii soomaad garan haye imi saymika imi samir baad gacanta ku haysaa imika waxaan ku hayaa koog laba say way badan yihiin waa kuwa fara badan haye waan wadaynaa marka ma geedkan laftiisii baad ka goostaa geed kan ma ka goostaa asiwaa ku cadaygo madharatu lilfami afku dhahira fardatu lirabbi ilahi law raal galiya marka waxaan oran lahaa iska daaya caagan waxaan afka saa ku leedihiin oo baarkan goostaniyo goosto marka ay imika family-gii oo dhamaas aad ugu wada gaysay ha waa qaraabe
intuu dhaliya raac curyaashay intiyo dhaqasho baw diiday way way tiriyo cadad laguma koobay anigu cawanaay helay bad weyn buu iguula cararo muujada culus in la dabashay maxaa isku tiina waxaan taabataawo waa sameecad weyaan ma maqlaysaa ku hadal afka soo saar ku hadal hadal halow halow dhe halow aa lagu maqlayaa si fiican baa lagu maqlayaa adoo iga caawinahaya tixgelinaya cabashada heeda caleentiyo ubaxa hooyo cawiyo sami ila wadaag saacadood qaatay kadib waxaanu soo gaadhnay magaalada seelac hadda goorsheentu waa 6:00 maqribnimo waxaanan magaalada hargeysa ka soo baxnay saacaddu markay ahayd 7:00 subaxnimo waxaa u dhexeeya 9:10 saacadooda inkastoo aan tuulooyin dhexda istaagnay haddana safarku aad buu noogu dheeraaday balse hadda waxa weeyaan waa 6:00 maqribnimo magaalada ah horteyda ka laydhanaysa waa magaalada seelac ama gobolka salal caawa magaalada baan ku sugnaan doonaa insha allah kadibna waxaan rajaynaynaa beritoole inaanu dhinaca iyo jasiiraddaanu u boqolno cilmiyo leyla wuxuu u geystay cibliyo qays siduu yeelay caawa waxaan u hoyin doonaa albeerkadan albeerkada boodhkeedu waa kan waxaa la yidhahdaa kaboode albeerko aan dalxiis tourism jazaa'irka zeylac saacadadiin aan ceebaad beritoole insha allah subaxa hore waxaanu tegi doonaa jasiiradda halkaa idinka muuqata
وجسيرد رنتي اهد يا دو قرح والا يا انت رورت صبحنا ونين منابه لا تكون نص صار نيك درنتي شيرتا وحولبا سبسكرايب تا اروح ولبا وحبايا قريب نين قدرتي حركه اسعديه ولا لا حركه اسعديه نعم ذونا عصايا انتو عذبين دققضي ام سعير سبا وديدي وي وي عواقب حمان كربي الدنيا يو عمل ديدي مركانو عالو النقلة ديدي